jacaylka uu aadamuhu u qaba dhararka waa arrin laga wada siman yahay rag iyo dumarba dadka qaar ayaa walaac ka qaba dhararkooda waxay dareemaan khajilaad marka la weydiiyey cabirka dhararkooda haddii lagu forjeeyo gaabnidooda cuqdada ayaa gashaa maxaa saameyn ku leh dhararkaaga gaabnida iyo dhararka waa arrin allohw khaas ah oo hidda ahaan aada waalidkaaga uga dhaxashay daraasado lagu sameeyey caruur mataano ah sayniis yahanadu waxaay ku ogaadeen hidasidayaasha iyo sida ay u saameeyaan dhararka jidhka taasoo macnaheedu tahay haddii ilmaha mataanaha uu midkood dheer yahay in ka kalena ay u badan tahay inuu dheeraado sida ay daraasadahu tilmaamayaan ku dhowaad lixdan boqolkiiba ilaa sideetan boqolkiiba farqiga u dhexeeya dhararka dadka waxaa sabab u ah hiddasidayaasha halka labaatan ilaa afartan boqolkiiba ay sabab u tahay nafaqadu hormoonka koriinka ee aadamaha ee ka kooban qoasiidhada amiino waxa soo saara qanjirka bitowitri hormoonkani wuxuu dool weyn ka qaataa ka koriimada qaab dhismeedka jidka dheefsiga cuntada iyo cusbooneysiinta unugyada hormoonka koriinku waxa uu ku shaqo leeyahay koriimada dhammaan mudayaasha jidhka marka uu qofku usoo dhowaado dhammaadka qaangaadhnimada waxaa joogsado koritaanka dhararka si kastaba ha aatee cunista cuno caafimaad leh oo la joogteeyo waxay caawin kartaa koror ka jooga qofka hadaba dariil magazin waxa uu halkan ku xuseya todoba cuno oo u fiican kordhinta dhararka didaan wxa qaniku yihiin hormoonka mltnkaasoo kordhiya soo saarista hormoonka koriinka sida lagu arkay daraasad lasameeyey mltonn waxa uu ka shaqeysiya qanjarka btwtr si uuusoo saaro hormoonka korinka ee caawiyo kordhinta dhararka sidoo kale midhaha rasber waa ilhodan ku ah mgniyaganka loo yaqaan وكنت وعنك لو كعيسى صار هرمون كورينكا صوت نوا مادة كولين كلينتو كو كلين حي مهم وتحي شقة ونوجي وحي نعى ويسا كولين تدرك يا ود قفقة وحكلا وكنت لجه لا كنو بروتين كنوعية ذي دو جت بروتين تو أساسي وأهل اسمها مرقها ينضياش إيه شركة عنها caanaha waxaa ku badan nafaqooyin jirku aanuu ka maarmi kareen sida fitamin a calciam fitamin e fitamin d iyo fitamin b caanaha waxaa ku jira dhammaan sagaalka asiirka ee laga maarmaankaah ee amiino waana cuno laga helo borotiin dhammaystir asiidhada amiino ee ku badan caanaha waxay door weyn ka ciyaaraan in jirhku si dabiici ah u soo saaro hormounka koriinka ee aadamahaii hilibka looda waa cunohodan ku ah borotiin cunista hilibka looda iyo diyaaga waxay caawisaa dhisida nudayaasha iyo murqaha waxayna dhiirigelisaa soo saarista hormoonka koriinka i aadamaha unuakaluunka dufanka leh. leh sida salmoonka iyo tuunaha waxaa ka buuxa borotiin iyo vitamin d sida aan wada ognahay borotiintu waa dhagaxa aasaaska u ah dhismaha jirkeena taasoo caawisa dhismaha nudayaasha iyo kordhinta dhararka kaluunka waxaa ku jira dhammaan asiidhada muhiimka ah ee amiino kuwaasoo kordhiya hormoonka koriinka digirta sooyada sooyadu waa cunaa y nafaqa ka buuxda oo kordhin karta dhararka qofka haddii si maalinla ah loo isticmaalo sababtuna waa asiirka amiinayo loo yaqaano l rj nine ee ku jirta sooyada digirtani waxay kordhisaa heerka hormoonka koriinka sidoo kale waxay wanaajisaa cufnaanta lafaha iyo nudayaasha lowska lowsku wuxuu muhiim u yahay koriimada lafaha iyo murqaha maadaama ay ka buuxaan borotiino kala duwan loska waxaa kaloo ku jira asirka gama amino biuteri kaasoo dhiirigelinaya in qajarka bitwitr uu soo saaro hormoonka koriinka talooyin guud joogte jimicsiga jimicsigu waxa uu kordhiya soo saarista hormoonka koriinka waxa uu xoojiyaa lafaha waxauuna wanaajiya dheesiga cunada iska ilaali waxyaabaha koriinka hoos udhiga sida sigaarka iyo khamriga oo la xaqiijiyey in korriinka dhararka qofka ay saameeyaan ku dadaal cunno isku dheelitiran cunno isku dheelitiran waxaa loola jeedaa cunnadii dabooli lahayd dhammaan nafaqada uu wu qofku u baahan yahay waxayna isugu jirtaa shan qaybood oo kale ah furuutka khuduradda badarka caanaha iyo cunooyinka laga sameeyayo borotiinta qaab fadhigaaga iyo socodkaaga sax hnoqon dadka marka ay fadhiyaan horey <muchos> usoo foorarsado ama marka ay socdaan goobada isku yeelo tani waxay keenaysaa in lafdhabartaadu ay qalloocato kadibna dhararkaaga uu yaraado seexo hurdo kugu filan daraasada la sameeyey waxaa lagu arkay in qofka oo heli waayo hurdo ku filan ay yaraysay heerka hormoonka koriinka saaxiibada qaaliga ah waxaan rajeynayaa inaad casharkan ka faa-ideen fadlan lyg saara muuqaalka saaxiibadiina lasii wadaaga oou sheergareeya aad baad umahadsantihii